الله او نحرسته وحامانتا مجالدا بور ما اسقرن لوغو سميهي مرحوم احمد جامعار وها وريا رقعدايا او اي كبدا لحدان زنو كو زور دحجري بهدا ورباهينتا سوماليهد وكاس او مدر دير كسوميدها بهدا ورباهينتا قرنك جمهورية دا سوماليلان ايا مرحوم كو وحاو مدوين كو قدن بيهي كشغين تيري عرمها سمافالكا دو بيستا دوكومنتريه دا ايو سيدو اكالي وراركا لحجيدا عرمها بلشدا ايا سمافالكا waxana askan qaran ee maanta loogu sameeyay magaalada Borama ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan kuwaas oo taxsuu diray heladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay allana uga bariyay inuu jannatul firdaws ka waraabiyo li nafsin daaqatul maut maanta waxaanu joognaa aski allah uu naxariiste marxuum ahmed jaamac ar oo aanu askiisa u nimid aniga iyo saraakiil kamida wasaaradda warfaafinta oo runtii ahmed wanaagiisa iyo qiimuhu ku lahaa wasaaradda warfaafinta waxaa muujinaysa inaan saaka ku soconay 8 baabuur qaar kamidna ay wali dambeeyaan oo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ah axmed waxa uu uga baxay maanta saxaafada Soomaaliland ee guud ahaanteeda waxaan u ahaa tiirarka ay ku dhisan tahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu allah uu naxariisto axmed ilaah waxaan uga baraynaa ergeen u nahay waan u duceynaynaa in ilaahay u naxariisto su'aashana u fudaydiyo janna firdowsana ka waraabiyo waxaan tacsi u dirayaa inaan ugu hadlayaa afka shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta qoyskii uu ka baxay qaraabadii asxaabtii iyo dhammaan saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka baxay shacabiga Soomaaliland dhammaantiin waxaan leeyahay ilaahay ha inaga siiyo samir iyo iimaan anoo 2008-dii dabayaaqadeedii oon ku biiray bahda wasaaradda warfaafinta wuxuu ahaa raggii tiirarka u ahaa TV ga qaranka inagu tagay ilaahay u naxariisto axmed jaamacaar shaqsi aad u wanaagsan buu ahaa waxaan geeridiisa maqlay saaka 8-dii markaan xafiiska soo galay waxaan markiiba hal haleel u soo baxnay inaanu ka soo qayb galo aaskiisa ilaahayna waana nabad keenay wax kale u tarimeyna wax leena ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo axmed jaamacaar waxaan shaqada wada bilownay oo aan ugu tegay isagoo ka shaqeeya wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliyeed sanadkii 1980-kii intii ka horreysay ilaa 1984-kii waxaa sawir qaaday ka tirsan wakaaladdii filimada Soomaaliyeed intii ka dambeysayna waxa uu ka mid noqday kamaramaanadii telefishinkii qaranka ee Soomaaliyeed intii burburkii kadib waxa uu noqday ninku caan baxay in xudunta taariikhda Soomaaliland markii xornimada ay dib ula soo noqotay Soomaaliland 1919-kii laga bilaabo waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyay ee kamaramaanada ahaa ee taariikhda Soomaaliland documentary ka sameeyey wuxuu ruux wanaagsan oo cibaado badan oo af gaaban oo runtii aad iyo aad u ixtiraam badan anigu waxaan aqaanay runtii muddo sanad ku dhow oon agaasimaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ahaa wuxuu ahaa runtii dadka khibradda badan u leh shaqada oo qofkii shaqada uga soo horreeyey gacan qabta runtii meesha kala bara khibrad badan uga sheekeeya axmed aar anagu waxaan isbarannay muddo 18 sannadood laga joogo xilligaasoo uu si baartaima ula shaqayn jiray wargeyskii maandeeq oo sawiradu kuwan kamaradan casriga lagu qaado maahayna waxay kuwii la qaadi jiray dhagacroomka la geyn jiray xilligaasoo uu wuxuu noola shaqayn jiray si aad mooddo inuu yahay shaqaale full time runtii wuxuu ahaa nin ballaaran oo dadka wuxuu ku dhaamo u sheega axmed taariikh buu leeyahay oo 2019-kii iyo 2019-kii ilaa 2019-kii waxaan xusuustaa waqtiyada qaar wax kamarad haya oo wax duuba ama wax sawira Borama oo dhan kelidii baa joogay laga soo bilaabo waqtiga ilaa maanta wuxuu ku jiray inuu dadka iyo dalka wax duubo taariikhda uu hayay allah uu naxariisto xaqii baa u yimid oo ka hadal ma laha gorgortana ma laha nin aan u abeelin inuu reebo taariikh inuu duubo taariikh inuu yacni sameeyo wax raada oo muuqda marxuumka dhintay allah uu naxariiste waxa uu ahaa aqoonyahan warfaafinta ah oo weliba dhinaca filimada ku takhasusay waxa uu ahaa qof dabeecad wanaagsan waxa uu ahaa qof ehludiina waxa uu ahaa qof dhaqanka xataa soomaalidana aada ugu dheggan oo had iyo jeer
سیدا اون دغمان داد کوایل کی اون دغمان چری واقعی سیدا لیرانیم یه مرک کوایل که نقضی با و حالا یه های رفیت و حکب های رکون وین و آقایان فیلم دا یه های اوسو بدرو میکله اولمی دا احمد آر الله هون حریص تو. هنگام که هر لیا مگا اور کا صحفیان تی سرچ، آهن وکیل کا سرچ قبل کن آدال احمد و حاها نیو ناکسن نن آذیا و آدوقو دحیرا ورباهینتا نالیان ردا آذیا دا دن عال باها. روح کت عصیانی یا به دو رفافینتا و کبحی قویسکی یا قرابتی اهلیتی و کجیریودی. این من تو حین چوگنا گیرین آنگان اگون نحتم بدن، این لب شهربان اگون نحتم بدن احمد آر. مروح و نگم بده ها شقوده اگمان ولهاين وسهر دبیر ها مرکان که اگنو کار هان آنها گنا وحنا لیر های وسهر دهان اینو ولهاين سبری ایمان نگسیو ایرو کبریانا این صاحب کی سام و شقوده اگمان لیر های این کت حسی دینیا وحنا لکن کت حسی دینیا الله من حریستو صحفی جوینا احمد چام عار الله من حریستو بان لیر ایله چندی سیا کورابیو اهل کی یا قرابه دیا وقت تگین ایلای استمریه ایبان عکسیه مرگ او حنام و اون کرا اون مان تلی جای وحی نگه به واقاموس ایلاین این انت اودکو شقی فلگی ساکو هکو ارزاقو آه وردیگو خیرات کافره بدن ایلا وضشگیو این بقیب کشگیو ایلای هکو عزیمو احمد عروح کمیده ها سر علاقه دوچی رو عدایی صحافت مرگ آدای قرن بوها ایلای هنون حرستو محرستی چنین ایله های کورابیو اهل کی یا قرابتی یا قویسکی یا قرن که سومالانه و کبحنا لحن سمری معنا کسیو احمد شامعار معنی کی ویله ی دن عصافدا و حامر کیوگور ریسین وریان نقضبا وریانی مذبا انشالادن دنیا نمبر برد قف کیوگور ریان وی میدی و های سقوی جسمه بور متیفیه ولی بدی کنی شانتی مرکب حنیله وگر چینه یا اینو چنده الفردوس لعلا یا حاوت کی نبگین ویله های کورابیو اینو داریهی سی داده را که عصیمو و حنال کن تعصی تیرای لوقت درای دمام با اهل کی قویس کی قرابه دی صاحب دی یا ولالهای علم احمدار و آن لایه ای لایه سمری ایمان های دین کسیو دمان تیم با یا دمام با به دور باهین تا یا ور باهین تو سومالن و کب حیبا لایه سمری ایمان های نکسیو آن گاو حکمی ده هم اردی دیسی شنید من کی سنت دنبنا کل ور باهین تو دولت دخواه ترسانی گارهان تیفیگ قرن که قویس کی قرابه دو که به حیله سمریبان کسیو لمان به دور بهین تسمریبان ایله کسیو کلی ارکیفیو ها سومالان اردن تاریخ دیده هیا شعون احمد شامع احمد آر وحوا شخص قیم بدن یادت کی نجوج عن قبطی لواطن سنکور وزارت دور فافینتا وحوا آبون اکسن و رنتیان حسوسن کرد دور کیو کلها در درگلین تیادی رگلین تر دلن یاری دور بهین تو وقتی آکو عصبا و حقو حسوسان کردن و حقو آدی آدون حریص بدن. یونو حقو منتی سومالان نمی ده آدی آدوجو انتهای دکومنتری جدات که او عنصر. و حنوران کردن و حاوی انقف که او خبر دبند نوای نجاب حیمان تعدی کمرد نقطه. احمد جامع و آها نقرن الهی آون حریص تو اهل کیسی و قرابه دیو کتی یا قرن کسومالان به نقرن بو آها و آها ارکیویو کید حق و بدم أودن عقول باله. أنا أروح عن نجم ذا نسحفية نسور قذا سرع سور قذا سرع كوه وين بوها قبل بقى أيو كسوق عطي لستان كي أساس كتير فيها قرنك نجوا بوها صاحب كي رمى صاحب كي قال بقى جرب كي فدي أيوها إيه قال بقول بود فدي كرني تورك سجوجي. جسين كي أنا عني واحد جوز كوجد داي قال قال يمضى عندي جي واحد غير كايد دقي غيري دي حرسي شيء جي ينقع على سيجاني أبي دور رجوي شريتني سوا قاية. قبل قصيان وجبر وردي غينا حبين تقارن كم أنت سومن لانك بحري حبين تقارن كم أنت وربعين تبناي سي أحمد وحى وقف ونكسن أو سوتش سو دوير دنيرتها أو مرغل باش عل خرو مركر دنيرها